shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa macaamiisheeda maanta u daafurtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Kaafiye. Barnaamijkan ayaa ah mid qiimo go'an macaamiisha Telesom ay ku hadli karaan isla markaana fariimo isugu diri karaan muddo bil ah iyagoo ku shubanaya lacag cadeedkeedu dhan yahay $7 oo kaliya. Hadaba barnaamijkan cusub ee Kaafiye iyo sida uu u shaqeynayo waxaa sharaxaya mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom. Maanta ay bisha tahay 28kii bisha 7aad 2020 oo waafaqsan 7da bisha Dhulxija 1414tan shirkadda Telesom iyadoo ka duuleysa raaligelinta macaamiisheeda sida aad nooga barateen waxaan munaasabada weyn ee ciidalada idin kula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay adeegaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeegga Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go'an ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeega Saad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go'an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheedu siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogto ah ku samayso hannaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimadeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bashaareynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiiso leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan. Waa mahadsantii. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan cusub ee Kaafiye ee ay daafurtay shirkadda Telesom ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen macaamiisha ku nool Soomaaliland ee isticmaala shirkadda Telesom. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.